halkan oo ah isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa waxa warbaahinta kula hadlay agaasime ku-xigeenka guud ee isbitaalka magaalada Hargeysa Cadnaan Sayid Cabdow. Waxaan ku warbixiyay tirada dadka ay soo ridatay xumada daran ee ku jirta gudaha magaalada Hargeysa inta ay leegtahay tirada la soo gaarsiiyay dadka ay soo ridatay xumadaasi isbitaalka guud. Laga soo bilaabo dhammaadkii September waxa aanu furnay xarun gaara oo lagu daweeyo xumada oo ku dhawaad ah 200 sariirood. Sidoo kale waxaa u shaqeeya qaybta adeega degdega emergency-ga. Dadka imanaya markan qiyaaso rikoorkan eegno muxuu ahaa isbitaalka maalintii waxay ku dhow yihiin 50 qof ay maalin kasta yimaada. 50 ka qof in ka badan 100% 60 waa la celiyaa oo waxa lagu daweeyaa guryaha lagu daweeyaa. Inta soo hadhay ayaa la dhigaa. Dadka u dhimanaya xumadu aad bay u yaryihiin. Tiraba inta imika anagu haynaa ee u dhintay xumadaasi ee isbitaalka looga shakiyay ama lagu confirm gareeyay xumadu dhinteen waa tiro ku dhow 7 qof. Marka xumada cidda uu ku dhacay oo ka badan iminka intaanu hayno diiwaanka noogu jirta ilaa 500 qof oo isbitaalka la keenay iyo ka badan guryaha lagu daweeyey waxa u dhimanaya aad bay u yaryihiin. Dadka u dhintayna waa dad marka hore xanuuno kala qabay ama u nuglaa inay muxuu ahaa u xanuunsadaan xumadan xasan. waxaana xusid mudan dadkaasi inaan intooda badan u dhiman inay dhiig baxeen. waxa u dhimanayaan shock ama wax loo yaqaano organ failure oo xumadu si kale u sababayso beerka fadhiisanaya muxuu ahaa barar badan oo yeelanaya. dadkaasoo marka hore ahaa dad kaliya xanuunayeen ama wadnuhu xanuunayay ama qabay xanuuno kale oo lala noolaado. geesta kale agaasime ku-xigeenka ayaa sheegay inaanay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa aanay ka jirin wax dhiig la-aana. waxaa in badan imika suuqa gashay oo laga hadlayaa in xumadan ay keenayso dhiig bax, dadkuna ay dhiigga goosanayaan oo u baahan yihiin in dhiig lagu shubo. daruuri maaha in qofka dhiig lagu shubo ilaa iyo ay gaadho marxaladda qofku dhiigga u baahanayo, taas oo ay xukumayso oo xukumayaan shaqaale dhakhtar garanaya xanuunada iyo calaamadaha xumadan. marka la baaro qofka ee la arko in ay dhiiggiisu yaraaday, maaha in markiiba lagula ordo in dhiig lagu shubo. waxaa dhiig lagu shubi karaa qof ay gaadhay markii dhiigga lagu shubayay, taasoo ah inuu dhiig bax aan la kontrooli karin uu qabo, inuu qofku uu qabo xanuuno kale isla markaana uu ku jiro shoog uu ku jiro, in qofku uu qabo ama uu qaato daweynka joogtada ee dhiigga furfura isla markaana uu sameeyo dhiig bax. dadka loo ogol yahay in dhiigga lagu shubana waxaa ku shubi karayaan shaqaale caafimaad ama dhakhtar caafimaad, waxaana loogu shubi karayaan goob caafimaad. waxaa kaloo dadka rabaa in la wadaago in haba yaraatee waqti xaadirkan aanay jirin wax dhiig la-aan ah oo ka taagan goobaha caafimaadka anagu gacanta ku hayno sida isbitaalka guud oo ay blood bankiisa iyo dhiigga yaala ay ku filayeen dadka. dadkana marka loo baahdo annagaa naga dhigaystaan in dhiig aanu baahannahay ama dad kalena dhiig la siiyo. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.